Raqda wax ku dhow 80 murwadi ayaa laga heli keen aanah oo ku taala dalka Botswana sida ay sheegeen dadka walaalaya arimaha deegaanka ururka murwadiyadan xuduud lahayn ayaa sheegay in tirada xayawaanka la laayay ay tahay tii ugu badneyd Afrika oo hal mar dhacda linta murwadigan tirada badan ayaa ka dambeysay kadib markii hubka laga dhigay ciidanka la dagaalanka ugaarsiga ee Botswana dalka Botswana ayaa haysta tirada ugu badan ee murwadiga balse ugaarsatada ayaa si xad ugu xad gudbaya dalkaas. Xabiibo Mataan Hoori, Televishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.